madaxweynaha hirshabeelle doctor maxamed cabdi waara ayaa si rasmi ah garoonka diyaaradaha jowhar ugu magac daray maxamed cumar xabeeb maxamed dheer islamarkaana xariga ka jaray munaasabad xarig jabka oo si harsale loo soo agaasimay oo kale garoonka maxamed dheer ee jowhar international airport ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle sayid cali guudlaawe xuseen oo ka sheekeeyey mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay in garoonkan loogu magac daro marxuum maxamed cumar xabeeb maxamed dheer iyo waxqabadkiisii isaga oo sheegay mahadcelin iyo taageero ka sokow inuu aada ugu faraxsan yahay mudan madaxweyne aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaad ku sugan tahay xaflad aad u qiimi badan oo aan maaragtay haddii ilaahay raalli ka noqdo aad magac ugu bixi doonto halyeygii weynaay maxamed cumar xabeeb maxamed dheer airborkan aad ugu magac diri doonto haddii ilaahay raalli ka noqdo mudana madaxweyne airborkan waa 3,000 oo mitir dherirkiisu ballaciisuna waa 50 mitir halyeygaas dhintay oo halyeey qaran ahay ayaa dhisay asigaa diyaariyey juhdi badan ayuu geliyey waxaan ognahay ganacsato soomaaliyeed iyo asiga oo hawsha hogaaminaya ayaa airborkan meesha ku dhigay waxaan leenahay ilaahay u naxariisto dalka soomaaliya guud ahaan maxamed cumar xabeeb maxamed dheer waxa uu ka soo qabtay laguma soo koobi karo hadal laguma soo koobi karo waan ognahay guud ahaan dalka waxuu ka soo qabtay gaar ahaanna hirshabeelle waxuu ka soo qabtay waxqabadkiisiyaa muuqdo waxaan rabaa inaan idhaahdo mudana madaxweyne aad aad u mahadsan tahay sida wasiiraduba ay u sheegtay haddii lasoo dhisay dowladda dalka ka jirta hadda imbagaati lagu soo dhisay dalka soomaaliya qolaba meelay joogtay gobol lagu dhiirada markii la waayey cagaa dhulka u dhigay iyadoo cirka hahaabayso waxaan leenahay maxamed dheer allah u naxariisto aad ayaan ugu faraxsannahay dalka guud ahaan waxa uu ka qabtay lama kala gaaro ama gobolka baraadir ha naqato ama ha naqato hirshabeelle intaba wax badan ayuu ka soo qabto qarankan wax badan soomaaliyeed ayuu soo qabtay dowladda hadda cagaha dhigateesaan xoogga u leh oo dalka soomaaliya o dhan ka taliso maalinkii lasoo dhisay haddayna asiga ahayn xaqiiqdii waa loo baqaayey ood gobol ay ka digi karto soomaaliya oo ku dhiiro karto waa la waayey asigoo ahay ninka shafka u dhammaandhabay ee yidhi annagaa dejinayna gobolka shabeellada dhexu laga soo dejiyey waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay u naxariistaan leenahay mudana madaxweyne waxa uu qabtay sooma koobi karno wax badan uu dalka xaq u leeyahay goobo badan uu mudan yahay in loogu magac daro kan asigaaba juhdi geliyey asigaa xoog iyo xoolo geliyey waqtina geliye kuwo badan oo kaleo hadda kadib la aas-aasi doono in loogu magac daro una mudan yahay mudana madaxweyne ku soo dhawaaw aad iyo aad aad u mahadsan tahay madaxweynaha hirshabeelle sayid doctor maxamed cabdi waare oo munaasabadda soo xiray ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeyay uu yahay garoonka maxamed dheer ee jowhar international airport sidoo kalena xariga ka jaray waxa runtii maanta sharaf noo ah in airborki jowhar si rasmiya loogu magacaabo oo loogu aqoonsado airborki maxamed cumar xabeeb maxamed dheere maxamed dheere taariikhda uu ku leeyahay shabeellada dhexe ama hirshabeelle ama soomaaliya ayuu ku mutaystay isagoo naga hooseeya in la xuso oo la qadariyo oo la tixgeliyo qodobka labaad dowladdii intiqaaliga ahayd ama ku-meelgaarka ahayd oo lasoo dhoobdhoobay oo muxuu ahay soomaalida buushisii lagu keenay soomaaliya meeshii ugu horreysay oo laga soo dejiyo inuu damaanadeeda qaaday halkan keenay airborkan ka soo dejiyey aniga waqtigaas waxaan u shaqaynayay laanqeerta cas waan xasuustaa waa lala yaabanaa dadaa waxay lahaayeen maadaama kenya dowladda lagu dhisay buulaxa waha la geeyo halkaas muxuu ahay tartiib tartiib ha looga soo socdo ninkii ku dhiiraday oo yidhi qalbiga soomaaliya wadnaha soomaaliya bartamaha soomaaliyan ka dejina isagoo ahay qof kastana wixii uu qabto waa inuu umadaha ka dambeeyaa u qiraan kuwa jooga xataa hadday u qiri waayaan qodobka ugu dambeeya maxamed dheere ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahay dadkii ugu horreeyey amaba waxaa la dhihi karaa qofkii ugu horreeyey ku riyooda inay midoobaan shabeellada dhexe iyo hiiraan oo saldhig ay u noqoto dowlad laga dhiso halkaas oo federaalka qaybtooda ka qaadata haddii maalinkaas taladiisa la raaci lahaa meesha hadda 2 sano iyo bar 3 sano aan ka hadlayno hirshabeelle maanta waxay jiri lahayd 15 sano ama muxuu ahay 10 iyo dhowr sano ayay jiri lahayd wax badan oo naga kala daadsanna maanta uu iskuu ku toosnaa lahayen marka qof kastaaho ummadda wuxuu ku soo zaa'idiyo haddii jiilka la joogaa ay qiri waayaan jiilka ka dambeeya ayaa qiraaya
waxay sharaf ay ii tahay aan ku faraxsanahay inaan maanta si rasmiya magaca airboardka ugu dhawaaqo airboardka maxamed cumar xabeeb international airport maxamed dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse maxamuud jiiso, Star TV, Muqdisho.